كيتعالج سمو تورطه يا كيتعالج سمتي ها وطف كيتعالج هنا اي ها سوتشر يا سمر تعالج ون سمر ها انا حسف قالوا تعالج هو تعال بس هاي قلي سالبك ويدينا ادو تعالا هذيك وقف تعال بكوت من دغور كلام واحد بكوت وان كجعل هاي مده شن دقيقه كو قبطي تعال كذا دي اقبل ودون ستيليا بكوتري ادنا قف كلا تعش هاي انك قاده لين هو ياي وان ما ولين وحن لو بوان كجعل اسكيرجو waxaad la jiraa waxaad waxba istilin balle waxba istilin adna waan ku jeclay iska yara joog dabatoon snacsinaya aakhirka ayay waxa igu nacda baan tusayaa ila qof garan jeclay waayo de qofkan waan badbaadinaya na istil waxba kuma jeclina adna ka war waa mushaakil de waan ma weelinaya waxbaan ridiyaa waxbaan u dhigayaa waan walii jacayl baan u sheegayaa ki kale u sheegayaa dabatoon waan ma weelinaya haday ilaan gabadhu waa gabar ku jeclay oo jacayl ku qabta dirti xada dilba kugu soo bandhigtay hadii kaaba tagi weeda ka waran way iska tagi ma aanays nacsinaaya aakhirka uu iska tagi sa markaan ma weeliyo ee lafteeda badbaadiyo iyo uu iska tagi haye insaawlada saa ku sasabaysay yaa insaawlada ku soo jacalada ku noqday adigu waxan ku dhawaa way furabaday inaad adiga qof jacayl bu ku imtay inaan kale wax kugu dhawaal aan ku jacalahay muddo shan daqiiqad haysataa inaad jacaylkaaga aqbashid hadii kale way istileem xad ka yeelahay ninkaas aad go'aanka qaadan leeyd muxuu yahay qofka la adigu jacayl waxaan qaadan lahaa waxaan oran lahaa markii soo yiraahdo sheekada waxaan oran lahaa qof badan leh xiriir balay jacayl muddo laanta isku dilay iyo laanta isagaan raacay markaa dee ki kalena caadi waan kana waqtiga saamixi waayay waqtiga saamixi waayay kan ninkaas aad badbaadin lahaa ninkaas aad badbaadin lahaa goobtaay jacayl kasta isku tiin jacayl kaadi aad baan shuunaa kasni manow lagda manow lagda ha ee waxaad ii sheegaysaa adigoo gabar jacayl bay gabar kale ku timid xaqootan ku jacalahay muddo shan daqiiqo gudood bay ku qabatay dad jacaylkaaga aqbalay wadan stilay bay ku tiri had ka yeelay oo istiliya ah oo yeel istiliya maray isku ka dilay aliyada sa yeel istiliya ma ku idina jacayla waxaan u deeqtay dadkii jacaylka ah sadki jacaylka mid tii ah ba jacaylka to jacaylba wax jira taqay si cidna leelo kidli ma garans qof walba jacayl baa lagu dhalay kolka jacaylku wax jiro ta waxaan leeyahay horta aniga jacayl ugu dhacay ee tuu igu dhacay kalaanka daawadayaashu ku daawanaya wax isla ina keen waa ciyaal waa inay roon naqan jacaylku goor ma ku dhacay kalaana ciyaala taa hoos subax baana jacaylku tuu igu dhacay kalaanka oo ka sii maalinta habeen inay noqoto caaliha biyay noqdo dalba ku idin jacayla adigoo wiil jacayl oo wiil kale ku imid waxa kuuran ku jacalahay in jacayl baan ku sheegtay muddo shan daqiiqo ku qabtay wuxu ku shan daqiiqo dad igaga aqbali wadaa istileeya marka go'aan nuucyad ka qaadan lahayd maadaama qofarna jacayshay waxaa ku waxa kulan la anigu baa hore isku daldal qashalkayga noo dhiibay waliba isku daldal ha haye faqna wasaar la waliba oo hore dhiman ku dhilaa nin jacayl waxa hadii sheegay saadiga qof jacayl ayuu ku imid wiil kale wuxuu kugu dhon ku jacalahay muddo shan daqiiqo gudeed ku qabtay hadda jacaylkayga aqbali wadaa istileeya ayuu ku qofkan la jacayshay go'aanka qaadan la intii ay taas ma wax weyn haday isagana waxa ku dhahay lahaa waa kula wadaa jacaylka haye isagana waa la wadi laakin kala la wadi laha ha waa leeyahay awoodan kula sooma adiga qof jacayl buu kugu yimid wiil kale wuxuu kugu dhan ku jacayl jacayl buu ku sheegtay muddo shan daqiiqo ku qabtay wuxuu kugu shan daqiiqo dad igaga aqbal weeydo waa istilaya marka maxaad ka helaysaa ah laa laa anu qof naadaa ma diran digarago laa kaasa ma digarago laa deegu dhaw aan ku doonay ha qof karo jacayl shaatan waa waski laa ila kaasa haye jacayl ma jiraa imka ala jirka isku baahanay هذا
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.